madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa maanta kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee ay ku nool yihiin dadka danyarta ah, gaar ahaan kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla magaalada baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya. kormeerka madaxweynuhu uu ku tegay goobahaasi waxaa ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen, mas-uuliyiin isugu jira golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed, kuwaasoo madaxweynaha qayb ka ahaa uufdigiisa kuwana ay ku soo dhoweeyeen magaalada baydhabo. madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu kaga mahad celiyey dadaaladiisa ku aadan ukuurgelidda xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada koonfur galbeed. waxa uuna sheegay in madaxweynaha ay soo tuseen dhibaatada haysata dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay iyo kuwa ay barakiciyeen xubnaha al-shabaab ee ka dagaalama deegaanada koonfur galbeed. xeryihii dadkii kasoo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyola-aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqanay. runtii inta wax yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un ilaahay uu ka gurman karo, ilaahay uu nooga soo gurmada aan rajaynayno waaye. dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyola-aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo shabaabka. dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisii koowaad magaalada baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkaa inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen, si gooni ahna uu mas-uuliyad isaga saaray sida sheegtay wasiiradda oo ergi gaara loo xil saaray, ahmiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahayd nin walowna deegaankiisii iyo noloshiisi uu ku noqon lahaa ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. maanta soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, iyadoo daruuftan ay jirta deegaankaada inaad qaxooti ku noqotana waa wax saxa ma aha. ilaahay baase keenay alxamdulilah, haddana ilaahay baa naga bixinaayo. dhinaca kale madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay isla markaana ay caawinayso dadka soomaaliyeed ee ku jira xaaladaha bini aadamnimo ee isbiirsaday oo abaartu kuwa ay sababtay ay ugu horreeyaan. waxa uuna sheegay in dowladdu horey ay u ballan qaaday wax ka qabadka arintaasi maadaama magaalada baydhabo uu ku sugan yahay ergiga gaarka ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya. madaxweyne xasan sheekh ayaa inta uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiinta koonfur galbeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, ammaanka, arrimaha bini aadamnimada, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo diiradda la saarayo sidii dadka soomaaliyeed ay kaga samata bixi lahaayeen marxaladda adag ee abaarta iyo abni darada. Cawlin dhacda siibe Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.